assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan halkaa sida tooskaa nooga daawanaysaani waa telefishinka qaranka etoobiya kusoo dhawaada warkii laantaafka soomaaliga waxaana si toosa idinku waramaya anigo oh xamdi maxamuud wafti ka socda wadanka maraykanka ayaa soo gaaday magaalada tanadisababa waftiga ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan etoobiya mudan ee dhamaqe maconon sida uu ku waramaya wariyahayaga nimcaan cusmaan waftigani oo noqonaya kii ugu horreeyey ee soo gaara dalka atan iyo intii uu xilka qabtay madaxweynaha cusub ee dalka mareykanka jo bidan ayaa waxaa hogaaminayay senatarka lagu magacaabo chris conis waftigani ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan etoobiya damak maconan afhayeenka wasaaradda arimaha dibadda ee dalka diini mufti ayaa waxa uu warfidyeenka u sharaxay waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen

mas-uulka ayaa waxau xusay in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii loo hubin lahaa isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa cid kasta oo ku lug yeelatay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda bani'aadamka intii uu socday howlgalka saraynta sharcigubbya سنتر كريس كونز وهو قامني يفتي كسر على ذلك مرايكن كأي جيست يسوها وحصي إن أمريكا كو صيحة وشنا يحولها جرجر كأي لجارسين يدفع قوة حي لوبي أو قال كسر أنت شرعي جاء دجان كاسي وحن اللوكسون هي إن ذلك أمريكا كو بلن قاضي كونتون يلا بمليون دولار إن وكتاجر دونه تورد دجان كتجرعي waxaa la kala saxeixday heshiis lagu fulinayo shan mashriic oo biyaha nadiifta ah kuwaasi oo ay ka faaidaysan doonaan bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool laba gobol oo kamid ah deegaanka koonfurta ee dalka oo ay abaaruhu kusoo noqnoqdeen waxaa mashaariicahaasi ku baxaysa adduun lacageed oo dhan si milyan oo bir munaasibada saxiixa heshiiskaasi oo ka dhacday magaalada walaytasodo ayaa waxaa kala saxeixday xafiiska taageerada gaarka ah ee xoolo dhaqatada ee deegaanka koonfurta iyo qandaraaslayaasha tartanka falasada u galay inay ku guuleystaan mashruucaasi amashaariicahaasi ayaa waxaa laga kala fulinayaa gobolada koonfurta omo iyo sidoo kale galbeedka omo waxaana la filayaa in lagu soo dhamaystiri doono muddo lix bilood ah madaxa mashaariicda ee xafiiska gaarka ah ee xowlodhaqatada ee deegaanka koonfurta docr sium matafaria ayaa munaasibadaasi kasoo jeediyey in markan lagu, marka lagu, marka lagu dadaali doono sidii looga gudbi lahaa dib u dhaca mashaariicaha ku yimaada iyadoo cashir laga qaadanayo mashaariicihii hore shacabka xoolodhaqatada ah ee ku nool degmada hamar ayaa waxa ay ka cabanayaan in muddo ahba dib u dhaca mashruuca webiga ee biyogelinta laga hirgelinayo ee webigaasi omo sida uu ku waramaya waryahayiga cabdiraxmaan sheekh cabdullah

a ku riday sacabka rajabeel kaasoo mashruucaasi bilowgiiba uu istaagay ujeedada wakhtigaas ee mashruucan dowladda federaalka oo hirgelinaysa ayaa waxu ahaa in shacabkani looga faa-ideeyo biyaha ogana faa'ideystaan wax soo saar ka dhinaca beeraha kalna looga faa-ideeya barnaamijkii diboodejinta kaasoo ahaa mid shacabka reer guuraaga ay hal meel laiskugu ururinayo hal meel sife ay u helaan adeegyada kala duwan ee aasaasigu ay ka mid yihiin caafimaadka waxbarashada biyaha nadiifta iyo weliba adeegyada kale ee aasaas kuwa nolosha bini aadamka webiga oomo gaar ahaan degmada hamar bilowgiiba istaagay ah waxa uu sababay khasaaro hanti oo gaarayso laba boqol oo milyan oo beer guddoomiyaha degmada hamar mudan walle almo oo la hadlay e t v ayaa waxa uu sheegay in horaantiiba ujeedada mashruucan ay ahayd maadaama uu codsi ka yimid shacabka kaasoo shacabka ay sheegeen in ahmiyadda koowaad ay tahay in ay soo saartaan wixii ay cuni lahaayeen kadibna dowladdu ay hergeliso adeegyada kala duwan ee aasaasiga waxaana mashruucan uu sababay khasaaro gaaraysa laba boqol oo milyan isagoo mashruucani horaantiiba ay ka jireen

hagaag weli waxaad daawaneysaan wararka lanta afka soomaaliga ee talefishinka qaranka in ka badan saddex kun oo askari oo dhammaystay tababarka ciidanka booliska ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabin ah mar kale wariya nimcaan cismaan munaasabadani qalinjabinta oo ka dhacday kuliyadda tababarada ciidamada ee deegaanka oromiya ee sankalle lagu magacaabo ayaa waxa ay ahayd mid tababar loogu soo xirayay saddex kun iyo boqol ciidan oo ka tirsan booliska

komishineerka booliska ee adis abaaba ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ay mas-uuliyad weyni ka saaran tahay sidii jawi nabdoon ay ugu dhammaan lahayd doorashada lixaad ee dalka ka dhacaysa waxauu sheegay in ciidanka laga rabo in ay ka hawlgalaan dadaalada diyaargarowga doorashadainbab ba oo ah sarkaal ka tirsan qaybta isgaarhsiinta ee booliiska federaalk ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba shantii doorasho ee dalka ka dhacday ay jireen rabshado xooggan balse wakhtixaadarkan laga hortegayo in uu dalku martigeliyo doorasho noocaasi ah si kastaba ha ahaatee ciidankani la tobabaray ayaa waxa ay qaateen casharo la xidhiira anshaxa ciidanka dembi baadhista iyo weliba shuruucda muddo saacadood ahoo qof oo qoysaskooda mas-uulkaa kuwaasoo ay noloshoodu hooseyso kana tirsan barnaamijka horumarinta mashruuca seeftaneed ayaa mid walba la siiyey min oo bir oo raasamaal ah si ay ugu bilowdaan ganacsiyo yaryar dadkaasi oo maamulka kumeelgaadhka ah ee magaalada maqale uu u qabtay munaasibad ay kaga qalinjabinayeen barnaamij gargaar oo muddo saddex sanaa u soo socday ayaa waxau duqa maamul ku-meelgaadhka ah ee maamulka magaalada maqale mudane tikiltihylasalase ku sheegay in ay ka faa'idaystaan barnaamijkaasi ay meheradahoodana ku furtaan lacagtaasina la siiyey oo ay noloshooda wax badan kaga bedelaan iyo tan qoyskoodaba mudana tikilti waxa uu intaasi raaciyey in dadka xilligan lacagaha la siiyey lagu samayn doono dabagal iyo taageerooyin sidoo kale natiijada ka soo baxdana ka faa'idaystayaal kaleh looga faa'iideyn doono hagaag daawadayaal haatanna wararka caalamka ganacsatada yaryar ee ka ganacsata noocyada kala duwan ee khudaarta ee dalka kenya ayaa ka muujiyey cabasho kana soo gaadha khasaaraha dhinaca agabyada ay ku ganacsadaan sida uu ka warramaya wariyahayaga cabdiraxmaan sheekh cabdulaahi ganacsatada dhexe iyo weliba kuwa yaryar ee waddankaasi kenya ka ganacsada khudaarta iyo weliba qaybaha kala duwan ee cuntada oo u ganacsada qaab aan casri ahayn ayaa waxaa soo gaara khasaaro aad u fara badan maadaama inta badan badeecadaha dhinaca khudaarta ay ku iibiyaan goobaha bannaanka kuwaasoo ay ku dhacdo dabaysha iyo weliba cadceedda haddaba jaamacadda nairobi ayaa waxa ay daraasaad ku samaysay khasaaraha soo gaara khudaarta iyo weliba cuntooyinka kala duwan ay ka ganacsadaan ama ay iibiyaan ganacsatada dhexe iyo weliba kuwa yaryar ee wadankaasi kenya waxaana jaamacadda daraasaadkeedan ay ku sheegtay in boqolkiiba afartan ilaa iyo kontan ay qeybaha kala duwan ee khudaarta iyo weliba cuntooyinka ay ka ganacsadaan meeralayda waddankaasi kenya ay khasaaraan laga soo bilaabo goobta wax soo saarka ilaa iyo goobta lagu iibinayo haddaba sifa dhibaatadaasi xal loogu helo ayaa shirkad lagu magacaaba fresh box waxa ay soo saartaa agabyo kala duwan oo lagu kaydiyo hudaarta iyo weliba qeybaha kala duwan ee mrwaliba qeybaha kala duwan ee miraha waxaanaarinka khudaarta iyo weliba mirihii kala duwanaa ee cadceeda iyo weliba dabaysha ku dhacaysa awgeed u halaabi jiray aqoonyahanadan waxa ay badbaadinayaan ama ay sidooda ahaaneysaa khudaartu laba ilaa saddex todobaad haddii halkii markii hore muddo laba cishok ay khudaartaasi ku halaabi jirtay beeralayda iyo waliba ganacsatada yaryar ee dalkaasi kenya ayaa waxaa ku adkaatay in ay iibsadaan alaabahan kala duwan ee lagu kaydiyo ama lagu xareeyo hudaarta iyo weliba wax soo saarkooda kala duwan ee dhinaca beeraha ganacsatada iyo waliba beeralayda isticmaalo gabyadan kala duwan ee lagu kaydiyo khudaarta iyo waliba dalagyada kala duwan ee waxsoo saarka ayaawaasheegeenwatiaar musharaxa mucaaradka ee dalka jad alberta pardhel ayaa ololihiisa doorashadaa si rasmi ah u bilaabay musharaxaasi alberta bardel waxa uu ololihiisa doorashada ku sheegay in haddii uu doorashadani foodda ku soo hayso dalkaasiu ku guuleysto uu madaxweynaha iminka talada haya idris dembi uu si xor ah ugu noolaan doono dalkaasi hase yeeshee madaxweyne idris dembi oo wadooyinka dalkaasi diidmo badan oo dhinaca shacabka ah kala kulmaya ayaa sheegay inuu mar lixaad ku guulaysan doono doorashada lixaad ee dalkaasi ka qabsoomi doonta idris demby waxa uu jagada madaxtinimo ee dalkaasi qabtay sanadku markuu ahaa oo ah muddoha tan laga joogo sano halkaasi oou ku qabsaday si inqilaab ah xilkaasi doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi jaad ka dhacaysa oo ay u tartamayaan lix musharixiin ah oo ku loolamaya waxaa la qaban doonaa muddo lix toddobaad ah kadib dalka kuuriyada koonfureed ayaa sheegay inay tallaalka covid sagaaliyo toban noociisa altrazanic ay muwaadiniinta dalkoodasi so -so -da. u bilaabi doonaan toddobaadkaa soo socda wadankaasi waxa uu sheegay inuu tallaalkaasi u bilaabmayo muwaadiniinta ama aanidhaaha qaybaha bulshada ee u nugul qaadida cudurka sida kuwa kawain, shanchir, ka weyn lianiyosan jirka khubarada caafimaadka iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka kooxda ka, ka hortagga cudurada safmarka ah ee dalkaasi koonfurta kuuriyada koonfureed ayaa tallaalkan laga bixin doonoayaa heega in tallaalkan laga bixin doono hosbitaalada iyo in dadka la tallaali doono kahor intaan la talaalin ay mari doonaan baadhitaano caafimaad waa hagaag daawadayaal intaasi ayaannu ku soo afmeeraynaa warkii laanta afka soomaaliga ee telefishinka qarankoo si toosa idiinkaga imanayey istuudiyaha disaaba waxaa idiin warramaya anigoo xamdi maxamuud intaynu warkan xigo ku kulmi doonna aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatayba waxaannu idinku dhaafaynaa nabadgelyo